maxaynu ku ogaan karnaa siyaasadda qarsoon ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula macaamilayo Soomaaliland qodobo dhowr ah oo laga ogaaday ayaa waxa koow ka ah beelaha Soomaaliland iyagoo kala socda inay magaalada Muqdisho iska xadiriyaan maqaalufada iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ay lumtay tanina waxa ay u muuqataa inay Soomaaliya ka shaqeynayso burburka iyo kala taga dadka reer Soomaaliland oo waqtigan xaadirka ah ay dan weyn ka dhex aragto haddii ay taasi u suurto gashana waxa meesha ka baxaya gorgortanka madaxbanaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo labadii gobol ee midoobay 1960-kii siyaasadda aamusan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daahad dabadiisa ka maamulayaana waxa ay siisay rajooyin cusub waddanka Soomaaliya midnimada dadka reer Soomaaliland oo aan sidii hore ahayn ayaana guulo hor leh ay Soomaaliya kaga gaadhay faragelin qaawan oo ay gudaha Soomaaliland ka wado warbixinteenana waxaynu daaha kaga rogaynaa siro cusub oo muujinaya siyaasadda halista badan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aamusan oo aan la ogaan karin cadow iyo nasteex midka uu ku yahay inta badanna waxa ay siyaasadiisu ka socotaa daaha dabadiisa oo ma cadayo meesha uu si rasmiya u taageersan yahay iyo waxa uu doonayo marka uu hadlayana waxa uu muujiyaa in wadahadal iyo nabadgelyo hadafkiisa ku doonayo shakhsiga astaamahan lii waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigan xaadirka ah siyaasad halis la ciyaaraya Soomaaliland xiisadii ka bilaabantay sanadkan 2023 bilowgiisii magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ayay si weyn uga faa'iideysatay siyaasad ahaan dawladda Soomaaliya ee ka dhisan magaalada Muqdisho tallaabooyinka ay qaadayna waxaa laga xusi karaa taageero dhaqaale iyo mid ciidanba inay isla garab taagtay huwenta halkaasi ay iskaga soo horjeedeen ciidanka Soomaaliland cadeymo dheeraada oo la helay ayaana waxa ay daaha ka rogeen in diyaarado ka soo kacay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya oo ku raran saanad military iyo sida oo kale dhaqaale ay ka soo degayeen magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool kuwaasi oo marka ay noqdaan dib u qaadayay dhaawacyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi wax laga weydiiyay isla xilligaasi ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad deegaan ahaan ku taageeraya oo xukuumaddiisa ka tirsan hase yeeshee aanu isagu raalli ka ahayn in tallaabooyinka la qaado sida ugu dhaqsaha badanna uu ficil ahaan u joojinayo oo aanay dib u soo noqonayn hase yeeshee qorshayaalkaasi halis badan ayuu uga gudbay kuwaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku taageerayo xulufada bariga Sool oo waqtigan xaadirka ah aan deegaan ahaan haysan meel ay ka dhigtaan maamul goboleed qorshaha siyaasadiisa ayaana waxa uu ku wajahan yahay wadadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu maray oo ahayd in beelaha Soomaaliland mid kasta sideeda gaarka ah loola xiriiro kuwaasi oo ballanqaadyo loo sameynayo si ay uga soo baxaan Soomaalilandnimada oo isaga soo xaadiriyaan magaalada Muqdisho iyada oo aan marnaba lala xidhiidhayn dowladda iyo sida oo kale nidaamka halkaasi ka jira waxa qorshe xoogani isagana uu ka socday oo dawladda Soomaaliya ay ku lug leedahay gobolka Awdal ee galbeedka Soomaaliland ku yaala kaasi oo la abaabulayay dadka qurba jooga ah ee gobolkaasi ka soo jeeda tallaabooyinkan waxaa laga qaaday sida ila wareediyo diblomaasiyadeed ay u xaqiijiyeen warbaahinta xogogaal waddanka Mareykanka oo la isku dul buriyay qurba jooga halkaasi ku dhaqan waxaa jiray iyaguna 12 qof oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaar ah u abaabulayay in galbeedka bariga iyo bartamaha Soomaaliland ay ka bilaabmaan colaado sokeeye kuwaasi oo shacabka reer Soomaaliland si kala fogeeya midnimada iyo gorgortanka madaxbanaanidana meesha ka saara si ay beelaha iyo deegaamadu iyaga oo kala soconaya u yimaadaan magaalada Muqdisho qorshayaashaasi oo dhowr jeer fashilmay ayaa ilaa iyo hadda ay ku hawlan tahay dowladda Soomaaliya iyaga oo ku guuleystay howlgalkii bariga Soomaaliland ay ka fulinayeen gaar ahaan magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool waqtigan xaadirka ana u muujiyay taageeradii ugu ballaarnayd intii ay iyagu awoodayeen Soomaaliland ayaa ilaa iyo hadda siyaasadda qaawanaya ay Soomaaliya la ciyaarayso waxba uga meel oo tallaabooyin ka qaadin